heshima iliyoko mbele yako imeundwa na majeshi ya AMISOM 24. haddii aan rabno inaan u hiilino dhalinyaradan soo idin lama aha in 2018 aan xoogga saarno kulligeen inaan isu tagno inaan u dhisno u furno garoonka Stadium Muqdisho dhammaan shacabka Soomaaliyeed. garoonka ugu weyn oo dalkani uu lahaa waa garoonka la yiraahdo Stadium Muqdisho. waxaan wasiiradda rabaa inaan hortiina ugu sheego in sida ugu dhaqsaha badan garoonkaasna gacantiina loo soo geliyo. waxaan ka codsanay ciidamada ku jira in laga saaro, waxaa kaloo codsanay in la dhiso, markii la dhisana wasaaradda gacanteeda lagu soo celiyo. حدودها قعمها عقاها إيو لوقها حدودها قعمها عياره شكيني عافي ما قشان عياره شكيني عافي ما قشان والش عكتا ليس عسكرا والش عكتا ليس عسكرا وهالكيسو وعيد أميها وهالكيسو وعيد أميها عياره إسراعي علامة ويهين عياره إسراعي علامة ويهين حدودها قعمها عقاها إيو لوقها حدودها قعمها عياره شكيني عافي ما قشان عياره شكيني عافي ما قشان والش عكتا ليس عسكرا والش عكتا ليس عسكرا وهالكيسو وعيد أميها وهالكيسو وعيد أميها عياره إسراعي علامة ويهين عياره إسراعي علامة ويهين وحلوني على ما غفرني اسكت للعين بدرك وائد بدرك وخير علم غفرني وخير على ما غفرني اسكت للعين بدرك وائد بدرك
تغيبان عبرانيو كل يرتبه عربهم كل غدا تغيبان عبرانيو وعلى عرقكم وعيار كبابو عربهم waxaa farxad ah inaan hortaaganahay ubaxii mustaqbalka waxaa farxad ah inay weli muuqato mar walba oo la sameeyo dadaal yar oo dheeraada waxaa isu soo baxaa dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed idinka ayaa lafdhabarta ah dawladnimada maalin maalmaha kamida markii wasiiraddu uga casuumtay kubad la daawanayo garoon kamida garoomada magaalada Muqdisho oo buux dhaafay ayaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay ma la fiirsan karo in garoonkeenii stadium Muqdisho uu meel isaga yaalo dadkeenina ay la yihiin caruurtoodu meel ay dhalinyaradu kubadda ku ciyaarto maalintaas ayaan niri Soomaaliya waa in garoonkii laga soo laabtaa sanad iyo xoogaa Soomaaliland lahayn awoodda dawladnimada waa in lagu soo celiyaa gacanta shacabka Soomaaliyeed in garoonkiina gacantiina lagu soo celiyay Soomaaliya qayb kamida dawladnimada haddaba diyaar ma u tahay inaad u adeegto dalkaada iyo dadkaada diyaar ma u tihiin idinku inaad xaaqataan dhisataan garoonkiina uu shaqeeyo diyaar ma u tihiin sidaan idin lahaa inaan cid walba oo doonaysa inay wiiqdo dawladnimadiina aad hor istaagtaan maanta waxaa muuqata astaan dawladnimo waxaan rabaa haddii aad sugayseen inay idiin timaado ajnabi idiin dhisa garoonkan inaad iska ilowdaan qof idiin dhisaysa male idinku diyaar ma u tihiin inaad dhisataan maanta halkan waxaan isugu nimid in dawladdu shirkii golaha wasiirada aan ku galnay Garowe inaan ansixinnay nidaam cusub oo la yiraahdo isxilqaan nidaamkaas isxilqaan waxa uu yahay inaan kulligeenu adeegno dalkeen waxaa ka mid ah koow inaan garoonka Muqdisho Stadium aan Soomaalinimo qadarin qarannimo iyo isxilqaannimo annagu aan dib ugu dhisno waxaa laba ka ah in maalin walba oo khamiis ah waxaan rabaa inaad dhegaysataan in maalin walba oo khamiis ah iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho iyo xukuumaddu ay qayb ka noqon doonto in lagu shaqayn doono si ah isxilqaan in la bilaabi doono in la nadiifiyo jidadka magaalada xaafad walbana lagula xisaabtami doono shaqada ay qabatay gobolka Banaadirna laga rabi doono inay idin siiyaan agabka aad xaq u leedihiin waxaa kaloo isxilqaan ku dhisi doonaa dhismayaasha dawladda iyo jidadkoo dhan waxaan ka bilaabaynaa isbartiibada ayaan ka bilaabaynaa waxaa ku xiga xarunta xisbigan ku xajinaynaa waxaa ku xiga tiyaatarka qarankan ku xajinaynaa waxaa ku xiga maktabadii qaranka iyadan ku xajinaynaa waxaan shaqayn doonaa saacad walba si annagu aan u soo celinno qabkii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed idinka maanta waxaan rabaa marka inaan idinla dardaarmo sanad iyo bar ayaan idin sheegay ka hor
in dowladnimada macnaheedu ay tahay idinku inaad is-abaabushaan inaad kala garataan xumaanta iyo wanaagga inaad iska joojisaan qabyaaladda inaad ka dhiidhisaan kuwa xooggiinna iyo magaciinna u adeegsanaya qabyaalad iyo dangaara inaad tidhaahdaan waa la soo dhaafay wakhtigii isbaarada iyo qabqablayaasha 1982 garoonkan hadda aan taagannahay waxaa lagu qiyaasay inuu ahaa garoonka labaad ee dalka Afrika oo dhan dalka Afrika oo dhan garoonka labaad ee ugu wanaagsan oo dunida ogtuu ahaa meeshii kubadda lagu ciyaari jiray soo ma aragtaan maanta caws inaan ka gurayno dowladnimadeenna cawskaas ayaa fuulay cidda laga rabo inay ka xaaqdo waa idinka haddaad cid kale sugaysaan waa khaldantiin su'aashaydu waxay tahay marka dowladdiinna inaad garab istaagtaan diyaar ma u tihin kuwa ka soo horjeeda inaad iska qabataan diyaar ma u tihin haddaba u soo diyaargarooba qarannimo isxilqaan soomaaliya cusub iyo soomaaliya dunida ay ku soo orado aanay ka hordin dhammaanteen maanta waxaan hor taagan ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre waxaana halkaan iskugu nimid dowlad ra'iis ra'iisul wasaare ku-xigeenkaana hogaaminayay golaha wasiirada iyo gobolka banaadir maanta khamiis kasta bisha khamiista ugu dambaysa ballantii ahayd nadaafadda in garoonka istaadi muqdisho oo dadka soomaaliyeed gaar ahaan dhallinyarada iyo bahda isboortigaba ay aad ugu taamayeen in ciidamada amisom ee nabad ilaalinta u joogay dalka soomaaliya oo 8 sano garoonkan gudihiisa ku jiray sidii looga raari lahaa dibna loogu cusboonaysiin lahaa dibudhis loogu samayn lahaa waa ballanqaadyadaadii xukuumadda nabad iyo nolol alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaan leenahay dhammaanteen mudane ra'iisul wasaare waa mahadsan tahay ma tahay saas ma mahadsan yahay ra'iisul wasaaraha idinkana waa mahadsan tihiin ra'iisul wasaare waxaa naga go'an inaan gacanna ku dhisanno dalka gacanna aan dhulka ku nadiifsanno lugna aan banooni ku cayaarno lugna kuwa boqonta nahaya aan dib isaga haraatino soo dhawow ballanteennu waa shaqo